mexicano. Gabriela, Gabriela, Mata Raio, Sua Feliz, Mata Raio, Kite Ali, Belo Gustavo Lima. Como é que vai lá de qualquer aí? Como é que vai lá de Mordicho. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تيدي ملك استعجبتين مرلبات كسو دوارا ولالكيني عبد اللايون وكسوغن مقالة المقدشو سوماليا حمر عدي حتر ماشان حدا عن كسوغن هاي والهندي هوتيل هوتيل أنا جان قد جانا هواي وكفر حسنا إلى العديسي هوتيل كنو حاكزو رجيدا مقدشو مول عندنا سيتي مول وماشا لوكيشن اوغو في عن اوغو امان في عن مقالة مقدشو خاصة حافظة حمرويني لنا عاسنا وحي كجبتا مساجد كان مرواز سحبت هذي مالا بدنا روائنا ان بي جيو مادام مقالة وحير هبين جيل سعو كرين مركو كفر حسنا هاي مالنتي انت اللي جيوغو مالك سوا جعلة انا بين جيو شالو حنجرني ليدو المقصود دائما جبي جيت عادي وخصنات حلو حلو وجرا حقاي لما حايا وقتك مكسون تاعي وربك وبدي يعني مقالة عن مقدشو وعمل شيدا خاصة حافظة حمروينة ليدو سكنت ليدو حمروينة مكسون محلها كمان كملايقة كودكا عبد الشدي مكسون تاع رخيقة مكسون تاع في روما محكمة دا مكسون تاع اسبيتال مارتيني والله بلاي واي وين سو عصوصتي إن شاء الله ما كان كسرنا أي واحد استجيب كي يجري. ماش كلا عن كإيماني ما قال ما له كلا عن دقنين عن كإيماري. إسكت لازم هنا خالدي. نفس ده هذا اللي سجلي. مركز حتى ده نقوله ده قال قلبت نحن كسي سعنا. ما قال ده هنا سعين دين دينو ده جير كده تصور. ده حطور حاب تاكو حتى نصب تكش حتى نصب تقلنا. مركز لنا قني إن شاء الله بيردنا وطنا وكويكتا. سحبت النور وداعا ملك سعود الجوبتين وولال كيني عبد الله يوم نيجسو تمنوي مجال دين مقدشو ودكين هايو سوماليا نور وداعا وحن كسوغونا هاي مقدشو مول مقدشو مول كسوغونا هاي سوماليا حمروينة لا ترواكنا والله apa apa nah salat dong mulai naik nih jangan Isya mulai naik هذا جنرال كيجي عبد اللايون ويلو حن كسوغنا هي مجال ذي نوقف روح بطنات مقدشو خاصة مقدشو مول دكانك وقيمة عليه ولا الكيج له شينا دكانك مجي إسوا سجل ديساين سجل ديساين شينا واكنا وانسو دوي وانين علوس ميل على لا ميل كست أجوبتين سبورتي كيجي
waa inaad dukaankan soo booqataan. Discount iyo noo samey meeq percent ale ayaan ka faa'iidaystay? Waa ku mahadsantahay. Aad ugu mahadsantahay walaalkeyga, waa ku faraxsan. Maxaa dhiileed tahay ilaahu maxaa dhiileed? Anaga asxaabtaada aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan kugu xiran. Waxaa leeyahay odayga laygta sheerta idiin sheegi maysa. Waxaan ku yidhi ninkana aad iyo aad baan Muqdisho ku soo dhoweynaynaa. Waa nin aad iyo aad si fiican wax iibsanaya, ganacsigii fahamsan. Insha Allah isagana waxaan ku tashkiilinaynaa inuu furan doono meheradan oo kale. Insha Allah waxaan soo dhex muuqan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ha toobo. Ku soo dhoweyn baan ku leenahay. Waa ku dhowayshiina. Aad iyo aad uma hasan tahay. Dukaankan wuxuu ku yaalaa Xamarweyne, Muqdisho Mall mar labaad ayuu nin sheegaa. Waxyaalaha hayaan, waxyaalaha dumarka, waxyaalaha muqsoontahay. Borsooyinka ku aadi saaxib, ku aadi muqsoontahay. Kabayaalka waa very original. Original badan ay hayaan dukaankan. Waa dukaanka macaamiil badan. Muqdisho Mall waxa waa dukaan lama imaado, waxa la imaadaa dadka la imaadaa. Shiina aad iyo aad waji furan nagu soo dhaweeyey. Waa ku faraxsanahay. Bel alaala meel kasta aad joogtiin, haddaad rabtiin dalabaad, waa niila soo diraa. Macnaha waa arki doontiin muqsoontahay adreska ama taleefon nambarka laga heli doono. Marka Shiina si fiican u sheega soo qof isuu dhajiyo iyo addressiisa iyo nambarkiisa soo diraya. Waa lagu kasta adduunka dhan. Waa lagu hagaajinayaa. Masha Allah. Waxa weeye dadka oo dhawaan soo dhaweynaa dhamaan dal iyo dabeed baan u dirnaa. Waxaan leenahay soo dhawaada qof walba waxaad ka helaysaa gurigaaga adigoo jooga alaabtaada. Masha Allah. Si dhib yariya ku soo dhawaada aan leenahay sagal dhisay. Insha Allah waad ka heli doontaan wax kasta aad u baahataan. Shaqaale si fiican idinku shaqeynayaan waad helaysaan si hufan. Xagga waa qaybtii waa stretch oo kuwii dumarka weeye. Hurdada. Waxaad kaloo cabaadaha kuwaas xidhan karaa kuwaas oo kale. Xaggaasaa kooyin weeye. Xaggan waa xanaan oo kiyaalii feedhehe. Maasha Allah. Qaybtaas waa qaybtii dabada. Sax. Yaryarka kastay leeyihiin. Maasha Allah. Xaggan waa gabdhihii. Anguru fiicani hayaan. Meel kasta waxaan jecelnahay inaan loo eegno magaranaysa safarkooda ama eegno alaabtooda ayaan jecelnahay. Si waxa weeye aad teedii ama quality-ga aad ogaato dharkii. Waxaa fiican inaad meel walba safarkaa ka keensato. Markaa waxaad ogaanaysaa quality meesha ugu quality-ga fiican baad ogaanaysaa. The last model. Maasha Allah. Beeci waxaan jeclahay beeci hadda wax yar inaad u tataawantid. Beeca way qiimaha aad baan dadka u raaligelinaa. Macaamiisha waliba si gaar ah ayaan iyaga wax u siibinaa. Qofka mar naga adeegta ama laba jeer naga adeegta waxaan u sameynaa discount aan macquul ahay. Anagoo u eegana qofkan macaamilka maalin walba noo soo noqonaya lacagta noo keenaya si uu noogu soo jiro macaamil kale. Marka ujeedadeedu waxa weeye in aanu customer fara badan aan ku xidhno meherada oo u soo jiidno customerka. Waa sababtoo ah waxa weeye haddii aad hagaajiso macaamiishaada waxaad helaysaa customer fara badan intii hore. Marka cabaayadaha qalinka dhisaynadii ugu dambeeyey last model the last action in qatar oo kale waa la qatara kalarna weeye madowga haddii jeer way ka yaacan oo madow weligood way iibsanayaa laakiin waxaa loo baahan madowgii lagu beddelo model kale adigoo qaali ah shiina halkii cambuura imisa gartaa US dollar ahaan halkii cambuur halkii shuko baayar inoogu tataabo halkii cambuur waxaanu gadnaa anagoo eegayna way xagga noogu yimaadaan oo waxa weeye kargo soo maraan marmar qoftigood u goosto diyaarad u sii raaco haddana macaamiisha anaga soo dhaweynayna sodon waanu gadnaa. Sodon dan? Haa. Wax badan haddii laga qaadanay discount. Haa, discount markaan sameyno dhowr laatan waa gadnaa. Dhowr laatan aanu ka siinaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay walaalkayga Shiina soo dhaweyntana soo dhaweysay dukaankaaga sharafta leh. Thank you. Waanu ku faraxsanahay. Noocyo badan leh haya, maasha Allah. Ilaahay khayraha ku siiyo. Last action. The last model we wadalka ugu dambeeyay soo dhaweeyay ka keenay. Waa dharkii Dubai imika laga keenay. Waa safar imika ka ah. Marka isma taago ma kala go'o. Oo kuwan imika. Waxaan oodhan waa safar ka diibid. Maasha Allah. Wii giiba wuxuu noo yimid. Aad ugu bishii wuxuu noo yimid. Ilaa 4 jeer ilaa 6 jeer noo yimid. Waa safar. Waa kuwan waa tarxadii dumar. Qoorta.
أي هبوق شيء حق الشلطة دي هي ويه خلاص وعذر هذه قالقها asxaabteedii meesha aan waxaan ku soo gabagabeeytoona dukaanka aniga shopping aan ka sameeyay hadan waxaan ku sii soconaa magaalada dhexdiisa inaan sii galno insha Allah waxaan ku sugnahay mar labaad magaaladii ugu qurux badnayd xaafada ugu aman badan xamarweyne Muqdisho mall Soomaaliya wadanka Soomaaliya waxaan idin ku sugnahay xamarweyne Muqdisho mall wadanka Soomaaliya Hamar hadde hebte da urkisi oji den deeran joona akin jawiga zaid qasar bata qasar markaas hadde ku soo dabaala markala imaadeena